بسم الله الرحمن الرحيم كلانتو وعنو وناكسان دا وديال ميلك استواج يوكتان واحد كسو دباتان برامج كي فنك يسوغان تو او تدوات كان امرتكو يهي حدي قداء دير اي عبدي قهار الك عسي او برامج كي فنك يسوغان تو دوات كان يري عنيقا اي بانان تهي مسلحة اس ان تي في اساق اي نكسو دويني نادا وديال برامج كي فنك يسوغان تو عبدي قهار سولو ادي اد بانو دو هاي ولا شي حمدي اي ادي اد بانو دو هاي marka kal iyo laab walaahi waan dhawaahay tv gan aad iyo aad baan u salaamayaa in tv ga qaranka marka run ahaantii in ata kal iyo laab haye waa mahadsantahay barnaamijka inta aanu kuda galin waxaad iga barateen in aan marba heeska fanaanka u leeyahay aanu ku daafurayna heesiisa mid kamida in waxa soo qaban lahay naf afyaho dhiman maysid tabaan afyaho dhiman mays afyaho dhutin mays aa waxa kugu dhaatashan dhiga wadaaga run ahaantii ereyadaas waxa sameeyay abwaan aad iyo aad igu qaali ah oo la dhaho abwaan mus galay ba la dhaha mus boo galay dema garanay waayaday Soomaalidu kala qaxday inuu mus isagu galay abwaan kaas ereyada sameeyay marka abwaanku wuxuu arkay afkii oo de nin kasta ayuu wuxuu doonay iska leeyahay war nambarkaaga ay sheegbaad leedahay English baa lagu sheegayaa war waxa leedahay waxa ay geysaa dabaqan halkana waxa lagu leeyahay tareebiyaan iyo tribiyaan iyo xoolo lagu sheegayaa marka wuxuu yiraa afyo dhutun mayso afyo dhiman mayso en afyo dhici mayso waxa kugu dhaatay shan dhiga wadaaga buu leeyahay marka si wanaag wanaagsan wadani waa samad laxanka aniga ayaa ku barbarta aad iyo aad mashaallah musagala waxa ku bartay silsiladu dhanka gabdhaha uu ku difaacay aad iyo aad aad iyo aad in misigana waxa tumay in la yiraahdo amsal amsal yare amsal yare ha waa taa heeskaas nafiyo dhutumeysid ayaan idin kaga dhaxbaxayna afiyo la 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 Afyahow dhutin maysid Afyahow dhici maysid Afyahow dhiman maysid Intaan dhulka joogno Hoy waxaa kugu dhaata Dhammaan badadkaaga Afyahow dhutin maysid Afyahow dhici maysid Af yahow dhiman maysid Intaan dhulka joogno Hoy waxaa kugu dhaata Dhammaan badadkaaga Walaala isdhowrto Dhaniya abtigeeda Adaa ka dhexeeya Adaa ka dhexeeya shantiga wadaaga Adaa ka dhexeeya shantiga wadaaga Walaala isdhowrto Dhaniya abtigeeda Adaa ka dhexeeya Adaa ka dhexeeya shantiga wadaaga aga ka dhexeeya shandhiga wada aga sugan dhidibkeeda tacliin tadhiteeye dhalaan ka barbaarshe dharaariya layl badhabkaan ugu faano dhabkaan ugu faano sugan dibkeeda taliin tadhiteeye dhalaan ka barbaarshe dharaariya layl badhabkaan ugu faano
لبكانو غفار أنو لا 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 هركي سدح ليذا جابوه تدن كيذا تكتيقاتين عيذا لعموه ويا كارس أمقتشوه تيذب كيذا أذا دحل كوذا قرال ديكتادا هنكيقا تقاتشا نبتي قنيباتو دليل مودن ميسيد قرال ديجيتادا هنكيغا دقاچا نبتي قنيباتو دليل مودن ميسيد يقاني باتو دليل مودن مي إسيد سوغان دي دي بكيد تعليهين تدي تي دلان كبر بارشي تراري الليل با دبكانو غفانو دبكانو غفانو سوغان دي دي بكيدا تعليهين تدي تي طلان كبر بارشي دراري الليل با دبكانو غفانو دبكانو غفانو تهاي هل كاسان كغل لابن كغسو لابن هيسي أفي هو دوتم ميسيد أفي هو ديمم ميسيد كل ورولو دمي أفيلا يا عبد القهار أهلي أت واتهاي برامج كينا ينو قدقلي ناسي دا عدنوغا براتين با عبد القهارو إن مركا هورسو دو برامج كفنك يسوغان تنو كسو دو إن أديغو مغا عقسي دحان عبد القهار إلكا أسو ينو كوغو برانا كل أهلي أت مغا عقسي دحان أديغو كوب لابا يي تاريخ دادو كل دبك دي انت إتاقان وحقيقة أنا عبد القهار القعسي لكن ما عايقو صدحان هدي أن شيئنا هو عبد حسن ظاهر وأنا عبد القهار حسن ظاهر بأولد أنت هاي رونا هانتي سومالي ده ميلو البيتشوكتو وان سلام يا انت أنا أقول ما عايقو فحسن هدان شيئو عبد القهار القعسي رونا هانتي وأدي أدبان أغفر حسن هاينا مقتشو صدنا نقول إحباش على رونالدي. ما شاء الله أنا جن هذا أوقف فرح صرنا إحنا إن عبد القهار حسن داير مرة هدي أتري بس إذا سمعت عقله كبرت. أديت. إن هو تاريخ هذا كله كابن هالكات كل الله تهالكات كبر بارتيه ماشة كوا حبرت أنت بقى. إن رونالدي وسؤال أدي أدم هما وحن كل شيء مجال هذا لجحبور لده أو كترسن DDSI وقبل عانه كل يدك كده أنا أدي أنا دولة ديجان ها مركز دكسو هو سدح يدان سوقاتي سرنا تشجعي يانكو قاتي سلا جماعة دنا تشجعي يانكو قاتي ما شاء الله قاتح إن قرما فرنك سوقش فرنك ما حن سوق للا بدك نيو أفريتون كما سوق لكن شان يتوان كي بسيب بحسن الحق علي بعادي أدين وبعد وقت كوبان أيها كجرتا ليرقلي انتالا إيغا يا بحض فنكا عاد كيش رنو هانتي ليرقلنا أدي أدوين أيان كهلي كلي ديدات كسكو مجيران أدين داد إيقارا أون كلي كهلين ويجيران سيوناكس مركا إياه كوكسو دوين مركا فنكا كسو بيرتي أصحابتا دفسي كرتد إلا إياه هادكو قربتا أغن إنتبا ونحن نتي وحا ادي ادي قربتاقنا من صاحبك يا او ان
horta bili hor fala dhig jiray waa abwaan ah si wanaagsan oo hadan waxa jooga Nairobi haasan qaaday bad leeyahay sidoo kale in maxamed shidana wiil yiraahdo isagana ugu soo garab taagnaa in saaxiibkayga amar tuuti la dhaho isagana ugu soo garab taagnaa runaantii sa rag badan baa ugu soo garab taagnaa sidoo kale nin ka horteeda fadhiyo oo meel kala dhaw ugu soo garab taagnaa saaxiibkayga ma sha Allah marka aad iyo aad baan runaantii ugu faraxsanahay maanta in bi kulli Soomaalidu ala calmadaysay heerka aan ka joogo alxamdulillaah aad iyo aad taay in su'aalo badan ee barnaamijkeena qaybka ee fanka iyo suugaanta qaybii hore ee barnaamijkan waynu ku guda jirnaa ee Cabdi Qahaar oo hadii aan ku soo laabto inta aan aadan fanka ku soo biirin waxaad jecleedan filayaa ee heesaha hore horta ma dhageysan jirtay si hore ha dabcan heesaha hore waan dhageysan jiray kuwii hore way inagu horeeyeen kuwii dhaxan aad u dhageysan jiray aad runaantii kuwii dhaxay ayaan aad u dhageysan jiray aan dhowr hore si hore aan ku sheegay waxaan taageeraa nin la yiraahdo saaxiibkayna ahaa aan himilo oo injineerkii aan fanaan ahaa oo himilo la dhahay runaantii yaani si aad iyo aad u dhageysan jiray markii aan adigu dhexda ku jiray ilaa dadkii hore maanan si ahayn aad iyo dadkii dambana ahay heesihii hore hal iyo labo iyo waxa aad taqaano adno heesihii hore waxaan fusi karaa cishadu ilaahay cirka taaga yudubli cidana ka dhigay gobol abyadaartamayo cidhif yadaabad kaga xidhay iyo buuraha culus cimrigeeda dunyada waxaa jira acoliya nabadee caydhiyoo nin xoolaale waa taa halkaas noogu simbal mar haddii aad xustay fanaaniinta dhalinta ee codka macaan ee aadka ayaamahan loo xiiseenaya ayaad ka mid tahay sidee kuugu suurta gashay in fanka aad si fudud inta ugu soo biirtid si fududna magacaagii durba loo barto runahanti anu ma qiyaasi karaa inay dad badan yaqaanaan inay dad yar yaqaanaan laakiin runahanti anu sidaan fanka u soo galay baan ka sheekeyn karaa sidaan fanka dadka yaqaanaan ma geli karaa badawga waayo dad Soomaalidu way farabadan tahay way malaayiin waxa laga yaabaa inay dhowr boqol oo kun qof kuma koobno hal milyan kuma koobno laba milyan kuma koobno marka runahanti anu fanka saan ugu soo biiray hadaan kaaga sheekeyo runahanti si dhib yar baan ugu soo biiray marka maal hadda waxaan ku kalsoonayn inaan anoo farsamadeeda iyo wax walba aan iskaga filanahay dhan walba waa fankayga aan inta badan anigu aan gacan ka geystaba dhan kasta dhanka farsamada iyo dhanka maxaan dhahaa laxanka oo kale iyo erayada inkastoo de agwaaninta ay ugu xanaaqay iga daayo waa taa haye talentiga faneed goormaad isku aragtay talentiga faneed romaanti isku ma arkin ba anoo waan lahaa anoo la imbaas arkay garwaad istijaab soo istire alla ilaahay waad mudanta inaa hadda fanka ku biirtid wallahi isma tijaabina fanka tan saa soo dhex galay un baan bila heesti magarfanka markii lii dhibin horanka si bilaabay waa taay dhanki kaalimaan sugaanteena ku laabaneyna hees waxaa jirta oo shabaab ah oo ni macadareen hore u soo qaado baga baga la adna isla baga baga aad u bixisay ha heesta baga baga macadareen ba ya baga baga ka buksadeed haysay moogta marka naayna adeer naga buksana boqolaal baan tarta uga baadiyay waan ku lahaa sax bal isdij ha hanu cidlaynin bi raga Soomaaliyeed yaan la cidlaynin adeer rayaal dumar kan la hadlaynaay kolna de waa la calaacal iyo waxa la dhihi ragii waa dumarkii way calaacalayaan moogta ha marka in runahaanti heestaas oo ereyada waxa la in jawaabta ahaan eriyadeeda waxaa bixiyay abwaanka abwaan dirgah saaxiibkayna ah si wanaagsan laxankana waa maxaan waa Cabdi Ismaaciil Beele miisigana waa Haynok Atlabajo si wanaagsan jawaabtuna waa jawaabtii saaxiibada Nimcadareen codkuna waa miskiinkan yare meesha fududa Cabdi Qahaar Xasan Daayir Cabdi Qahaar Ilkacsi maadaama magacaagii saddexna waa aad iyo aad aad iyo aad waa tahay daawadayaal heesas jawaabtii ahaan idinkaga dhex baxay ayaa Cabdi Qahaar Bogeygi oo berkaygu yaal aanu bixiyaa
وقع عاشق حيس اللوب بقو تانك بحشان هم بقيقي وبركيق يا آن بحيان وقع عاشق حيس اللوب بقو تانك بحشان هاي برسانينو هاي قوديني بقل القرو فلسطو مرات بحيداني Uga bari ay gupodine ay pursanino ay gupodine pokolal koro il anto maram pahidani uga bari ay gupodine عاشق بيركنا حياة بركيت هاي أنا الميسي ذي لافيا لوبو غيانا بيليني وربت عاشق بيركنا حياة بركيت هاي أنا الميسي ذي لافيا لوبو غيانا بيليني أي برسانينو أي قبوديني بقول الكورو Anto maram pahidani Uga pahidani Ay gupodine Ay pursanino Ay gupodine Pokolal koro Ilisto maram pahidani Uga pahidani Ay gupodine بدوين دحدر بردو ليش ما ينا بدباتي عنا بحساني بردك كما قنيانو بهنا هاي دوم بدوين دحدر بردو ليش ما ينا بدباتي عنا بحساني بردك كما قنيانو بهنا هاي هاي برسانينو هاي قبوديني بقول الكرو العنتو مرال فهداني وقبالي أي قبوديني أي برسانيو أي قبوديني بقول الكرو العنتو مرال فهداني وقبالي أي قبوديني Maxaa tiri? Wallahi war baa ka dhac halkaas bursaan dhaqan qolal horo bilis sumaran baahidaadii uga baaday hay bursanina hay bursan see you next time and waa taay dhanki su'aalaha ayaan dib ugu laabaneena daawada yaal heestaasna markii loo eego ee fanka uu baaxad weyn suugaana ku jirto dhanka kalena ee fanka qulise qaybo u sii kala baxaan maxaa jeclaan lahayd markii laga soo tagay heesaanimada maxaa kala talent u leedahay gabay maansa ma tirinteeda ama geeraar aniga wallahi talentiyadu iska farabadan yihiin see you next time anuu de niyad ahaantayda aniga shaqooyin kale oo aan talent mise talent baa tiri talent waxaan u leeyahay
فانك لكن خصيصا طبعا اريد او كلوان سمي لكن متعلين به صح لحن كلوان سمي فانك كيف مدويه سيونكسن مكا اوكي ما دام لحنك انت بدن اديغو اسمي سيده كوغ صورتك غشا هرت لحن ان اسمس انا انت وي صورتك غشا سيده بيا اديان مركا وقت الا انت كو قادته مركا هيس لحمس والله وقت يار maalmo iguma ba qaadataba sababtoo ah ereyad qofka uu soo sameeyay ku xiran tahay inaad laxan macaan ka hesho ereyo way jiraan kugu dhibaya laxanka oo laga yaabo intaad maanta weyd inaad iska dhigtaba oo berri u raadso way jiraan laakiin ereyo inta badan waxaa jira isku dheelitiran oo laxankoodii iskaba wataba iyagu si wanaagsan maxay seen lahayd inaad actor noqotid oo filimaanta dunida ka aan baxay oo kaleet insha Allah marka Soomaalidu soo gaadho bal haye igu soo noqdo waata marka Soomaalidu soo gaarto igu soo noqdo leedahay hadii aad fanaan ahaan lahayn maxaa kale oo aad ka shaqeyn lahayd waxaan ka shaqeyn lahaa in horta waagii hore waxaan jeclaayay inaan doktor noqdo oo doktornimo ka shaqeeyo laakiin hadda khibrada aan bartay ba accountant iyo oo macnaha in managing bank oo kale inaan ka shaqeeyo yes dabcan si wanaagsan okay wali heesa dhaanta ma qaaday may wali isku madayn wali isku madayn ha ma ku rajo weyn tahay dhaanta inay dadku dhaantayaan ka yaabo inay shaqalaani ku dhacdaan tan dhaantay waa taay maadaama xaqqa ka timid waxay siire dhowr habo heeso dhaanta u jeefka ku wada may walaahi dhowr dhaanta booda dhaantada san ku saxsatay min saaxiib kayo dhaantoola ah ya niman saaxiibadii isaga qisa ku dhacday biiga sheekeyeen aad ugu qosli moogta aha waxa ay ahayd qisadaas la wadaag ha ay marka dadka daawadayaasha la wadaagaya sheekadaas ay in wuxuu yiri maalin maalmaha kamida way qayli jireen moogta jigjigada dhalinyarada iyo dadku inta badan iska qayilaan moogta ya meel chaadla ayaan chaadban ka qaadanaynaa biir inta lacag meel ka soo qaadanay marka lacagtiina anaga aan kala qaybsanay iyo chaadkii uu iibinno saas ugu jiraan yaan meel kale oo meherado carwoon laga soo jeedaan aragnay mid gabadh qurux badan oo sii jeedo oo timo madaw leh adigu timayadan marka aragnay sii jeedkeeda ma aragnay mid naga mid ah gabadhii keenay inay deeyimkaan uu magaciisa waan garanay laakiin xaqiiqda ma sheegay sa mid naga mid ah gabadhii arkay biir marka waa lacagta qaybteeda si chaadkan qaybteeda si intuu in lacagta uu goostay chaadkan saa goostay buu sidaayo gabadhii oo saada soo jeedsatay oo gacan ta qabto inaad erayn isbarana maxay adu gabadhii way isfahmi saa way israacin gabadhana ma aqaan malaha qaad iyo waxbay iyaduna qayili jirto way israacin gabadhii isagii taxi bay wada qaateen meel meherada lagu qayili jiray way tageen marka ninkii qisada qabsatay gabadhii isagii baa fadhiistay way iska qayilayeen way sheekaysteen marka musqushu galay saa malaha gabadh intimaha madow yaa dunkan u keelayo gabadh waa gabadh dakhranaydo madaxigu waa wajigiigaas oo kale marka ninkii saaxiibka ahaa marka suuligii ka soo noqday isagoo sheekadii sii wad iyo waxaan deetana sheekadii halkii ka sii bilowbisid gabadhiina waxay istirshow inta uu ninkan ku yar maqan yahay suuliga bal ka yar leersa timahan aad isku dadayo waxa way iska dhigtay timihi way iska qayilaysa oo maqankii waa la sii tegayadeen ninkii waa ugu soo galay ninkii saad uu soo galay markaasa waxaa dhacday inuu fadhiisay sinema gabadhii saa u arkay wuxuu sinimaalaha waxaan waaba jinba kula fadhiyay gabadh ma maahayn alaa uu digdigdig orod buu kaga soo baxay meesha gabadhiina way maqansaday waxay tiri ninkii uu waashay alaa war ninku waa hebele miidan garanayni war ila qabta way taba dhigatayadeen fakata talis iyada soo qabartankiisa war ninku waa hebele miidan garanayni ila qabta jinba ku dhacay isaguna alaa jinkayga reeba jinkayga gabadhii iyo ninkii iyagoo isabiinay laamida highwayda isla soo baxay ninkii highwayda waxaa ahayd meel xero ciidan oo kadinaba sidan u banaanaydo kadinkiiba ku hagaagay kiiska markaasna waxaa laga cabsanayay xilliga xaflad waxaa soo dhaweyd deegaanka ka jirtay oo nabadgelyada aad baa loo sugayay ninkii uu soo orday arkiyaaskayga wariga joog buu yidhi qorgii intu furta oo la soo galay isagii gabadhii isariyanayo iyadana warni kuwa hebel meydan garanin qabta lahayso isagina warjinkayga reebaydo wayo ninkii saaxiibka ahaa kii askarigaa wuxuu ninkan wax kale uga wataa hal xabada guriga anaga la xana dib buu booday highwaydii baa lagu jiraa moogtay wadadana baabuurta bajaajta wax isdaba maray ninkii saadu xabadii uu ka waabtay ninkuna xabada aad buu uga cabsan jiray moogtay saadu uga waabtay xabadii hala jigeega raaba isagoo uga waabtay ba hal bajaaj oo halkan gannayd yaa ku dhufatay ninkii kor intuu duulay halka ma aragta laamidii u soo horreysiiyey
أول إسكاس صحيح صحيح كم إسكاس قال ناقت إنت زورة تقطع تبقى قفة وهاي لما كان أنا إنسان إلا قفة إنسان آه تين كذا سوى أيه بكون صح نيك هذا بقبلني وقبي يا لقيتي نيك هاجي أصل إحسن بلامي كذا ناقت تين وأجي كويس ناقت هنا مراها نحن تين نسيبه وقصوري كويس تايا ها بهل دبا مارك كنت واضح محل ده لا محل ده كشا يسوق على كويس تايا ويسوق على ويتمد نيكو سلا ويسدو هي بلد أيها سناكتي نحن على أبها كيلو بيتون ناكتي برتها كل فتة نيكي بقاعدين يدي إني منكله ما كأقاعدين نيكي يو ناكتي ناكتي وقبي سوق يعني من سحب بديها نيكو نيجا شكلنا يي يا قاعدين أختار كي بيجي نيكي أصل سان مركز صحي يا دكتور كيف الجيو دكتور كيف سوى سلام شيفا يس يقامات يوكا سوى بحال نوكته سوى فيه اه نايتي سوى كنا هبلة اه مهبلة تاني ويلي مهبلة تاني ويلي أمبي نسوى شيء كبير مهبلة تاني نسوى شيء كبير كسيتي شيء بارشين هبلة دوكا شكاير نات حال كايلة كأمبي قال كي رأي سوى كنا نات بقى كسيل كسيب كغير تيبي عاير بابا كمادي سوى سكان غضب طلق صاحبك نيك شيء كذا قبضته ولا إلى هذا نيك يلك وشبيه هم كويلي ما كان نيك قصة أصلاً دانتا أصلاً قصة حسوسته ولا غيره دانتا قصة أصلاً واقع قبضته ولي ما دانتا يسكون ده واتاي ما كان لقى صوتك مهنة ده هذا فنك أتكشرت مجرت مهنة كلا أتكش قست وقتي كان كنا هانتي ويجري ترت لكن هذا نجرت سي ونكسة وجود جرت لانك سين كل عوانا ناه مركان نوح عينو آذينا أمانتي قبلها صافي لاي أمانتي قبلها ها يشعلك نستيح آدي آدي نستيح هستا نستيح إريد دو حالي إنسا حيبك يو آدي آدي وقاليا وحجا عدي بدو شوغا أسد يرا عيالا لها لحن كان من إسا نسوح لصاحبك يا عيال سي ونكسة آدي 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 سلام يا لحن كان محمد بوم أيالا ومحمد بوم بعد هوا نسا حيبك يو ميزقنا سحديد محمد سحديد اياتو ميا اس ام اس طبعا واتهي ان هيسان نفسه هيسان وحا سيغار ايغا سو قدسدو قف اني ايغا غار او يا ايغا سو قدسدو انا مركا ان هدي دان و ودري واته ان نستحيو عبد القاهر الكعسي داودياش طبعا هوي ناروروي نمعيو برواقوي نولا هدمانتي تنكنا ويلا تهي تنكنا ويلا تهي مستحوي ناروروي نمعيو برواقوي نولا هدمانتي Kanawila tahay tan kanawila tahay nasadala dabato kunaga tay ashaqa nasadala dabato kunaga tay ashaqa ifka inta kunu shahay anusqa min abidika إفكا إنت تكون مشاهي النسقى من أفيدك نصب دلا ذباتو كنا غاتي عاشقا نصب دلا ذباتو كنا غاتي عاشقا إفكا إنت تكون مشاهي النسقى من أفيدك إفكا إنت تكون مشاهي النسقى من أبيدك نستحي كون نستو وحتى هاي إن الله ديد توني ذبر حادي قلت نسيب على كينا إن قلبي قنا فذكت
نولش فرحة دي لهو ذاق دي لهو ذاق نستحي كون نستو وحتى هاي نالا ذي توني ذا فرحة دي قلتي نصيب على فكينا وقلبي قد نافا ذاكتي نولش فرحة دي لهو ذاق دي لهو ذاق نستحوي ناروروي نسيتا وذاقنين نولا ذاي باتاي نفتي أنتي على ذاي نفتي أنتي على ذاي نستحوي ناروروي نسيتا وذاقنين نولا ذاي باتاي سيتان وذاك ناي مفتي أنت على داي نقول ويقا قورو نحلي وانك ساهدي نقول ويقا قورو نحلي وانك ساهدي نبرا ذي توقصدو عشقيني ناقي نوقو نبرا ذي بوكسوغو عشقيني ناقي نقوي نقول ويقا كورو نحلي وانك ساهدي نقول ويقا كورو نحلي وانك ساهدي نبرا ذي بوكسوغو عشقيني ناقي نقوي نبرا ذي بوكسوغو عشقيني ناقي نوقوي نستحي كوغ نستو وحتى هاي نالا ذايدا توني ذا فرحة دي قلتي نسيب عالف كلمة نقلتي قلنا فذكتي نولوش فرحة دي لو ذاق دي لو ذاق نستحق ونستو وحتى هاي نالا ذايدا من انت فرحة دي قلتي نصيب على فكينا قلبي قد نافا ذاكتي نولوش فرحة دي لو ذاك دي لو ذاك نولوش فرحة دي لو ذاك دبعا هادي هاد خيب كم إذا إس نصيحة يهد هادي هاد برامج كيني خيبه دحين سلسو قرني إن عبد القهار وهذه اللي بدأ قبلها فنانية فنك كتشرو مد هيس تلان تالي لسوق خط طبعا لقا تاسو خف سلهد كو هذا شو نو كو هذا شو قد نيو فرحية ينوي نغير ووينا فرحية فسك فرحية كبيرية ينوي نغير رونا داني مكي موقت كو الدنبه تان دو نيو إن سعد يسمن إيو نذير نيروس إيو مهند هاي قال لذا نيو إغريير إيو مهند هاي دت كذا بعدين ده ميسس حيس أوكله صاحبة ده نمعلين أوكله دت بدن فنانتي حمد ير أوكله فنانتي فنانين تدي ما بس يكون كر فنانتي أكده أنا قاعد لها ما كأوكله فاتعبي كوجور السين وكلنا عادي يكو حدا ده وحاي جرت السؤال أكو دي واحد marka kugu horeeyso xamar aatimid miya oo ay ugu tiraha in sida uu aragtana waa ka sheekaysaa laakiin muddo kadib inuu kulanno barnaamij gaar ah oo adiga ka qabanaya aan hadda ku kulanay in ka war marka xamar sida isku la qabsateen dhalinta joogta wallahi dhalinta meesha quruxda badan sidoo kale barnaamijka ku qabaneen dhalinyarada xamar wallahi waa dad sidan waa dad nabadeed laakiin nabadii umba in yaro waxaan u baa jirto oo de wax kala wada laakiin walaahi waa dad nabad een de matoorradi baa weli socda aadi matoorradan habeenkii ku sheegay waxa soo aadi aad matoorradi ha kuwa yaa taagnaa leedahay dabcan ha
marka matoorada hal hagaajiyaan la ilaad si matoorada hal hagaajiyo sa ya baabuurta matooradooda hal hubsada la soo yibsanay waata su'aal waxa jira oo qof kasta markii aan ira abd qahar il kacsi aan barnaamijki funkii suugaanta gaarka ka soo qabanaya dadka inta badan een heesaaga xiseeya ama kugu bartay hees talantaali oo wada qaadeen nimcaliina su'aal waxay weydiinayaan ah een nimca iyo abd qahar masaxiiba mise waa lamaane gaar ah horta way isqabaan su'aashaas aan laftada way ugu soo noqnoqotay si wanaagsan aniyo een aniga saaxiibtay een nimcaliina saaxiiba ayaan caadi ah si marka dadka waxay iska dhahaan way isqabaan way een iska maxaan dhahayaa waa isjecelihiin marka aniga saaxiib aad iyo ayaan waa taay dadka mugdiga uga jira waxaan filayaa inay cadaan uu noqon doonto oo jawaab dambe iyo su'aal dambe la isweydiin doono waa tahay markii lagu dhaho adiga iyo xiriirka jacaylka ah maxaa idinka dhexeeya maxaad ku jawaabi lahayd war jacaylku waa wax jira baan leeyahay qaar baa isqalay qaar baa istooxay qaar baa diideen meelo xunxun ka dhacay marka war wuu jiraa jacaylku oo xiriirka jacaylku wuu jiraa caruuraa lagu dhalay oo caruuraan ku dhalay oo anigu gabadh baan xataa ku dhalay xandacadday la dhaho aad iyo aad baan salaamayaa iyadii xaaskayga adiga waa wiil baad ku dhashay meesha waa la isxasifayaa ayaa adigu maxaad ka aaminsan tahay si wanaagsan sidaa u aaminsan tahay ani jawaabtayda iska tahay jawaabtaajawaabta igu bixisa abdiqaar sidaa u aaminsan tahay wakiiliga noqo dhankaas marka waxaan leeyahay war jacaylku u jiraa niyo ha iska cambuulaysta jacaylku ha barisaystaan leenahay niyo waa tahay dhankii eesaynu ku laabanaynaa marka laan soo qabanayaa gabar iyadana magaceeda bureeqa bureeqa waa saaxiibaday dadka inta badana waxay dhahaan adi gabadhaada bureeqa la dhahaa maxay waa la dhahaa laakiin gabadhaan asxaabnaha iska caadi ayaan heesta bureeqa la jeclaaday iyadaanan u qaaday marka waa tahay ereyda ereyada saaxiibkaygaan horey kugu sheegay oo fanka garab iga soo siiya maantii waa iyadan dambe ma aqaana meel uu iiga dhuntay mise soo qaban ku leeyahy saaxiibkay bilagurfa iskale dabcan iyo ereyada iskale laxankana aniga ayaa saa ugu laba booday misigan cabdiyaraabi baa ku laba booday waraysigan aadaa ku laba booday aad iyo aad codkana waa ku adiga codkaha codka waaye aniga ay muusigadana misiga cabdiyaraabi axmed ku laba booday waa tahay daawadayaal heesta bureeqa iyo cabdiqahaar ilkacsi maxay iga sugasiinahay daawasho wanaagsan gubweyhi dhalaasha aku dheerniyadayda
adintiyo dhaqankeena ku dhaada tasuuban kubweye dhalaasha aku dheerniyadayda adintiyo dhaqankeena ku dhaada tasuuban adibcuu xarfi heeda abuuree qadhamaysa afudhiga wadnahayga naqaan wadnahayga digaa magaceeda magaceeda adibcuu xarfi heeda abuuree qadhamaysa fudhiga wadnahayga adibcuu xarfi heeda abuuree qadhamaysa afudhiga wadnahayga nooy wadnahayga waa tahay heeskaasi buraqa waa tahay oo tahay oo tahay weliba aad iyo aad qaybii dambe ee barnaamijkeenii fanka iyo sugaanta ayaynu isla soo gaarnay daawadayaal cabdiqahaaro kolay su'aalaha soo wadata aad iyo aad soo socota diyaar ah leedahay waa tahay maxaa jeclaan lahayd dhinaca fanka inaad ka hormariso inaad ka hormarisa inaad ka hormarisid macnaha warniyo salaada iyo waxaan jeclaa inaan ka hormariyo horta balna qur-aanka si wanaagsan marka war fanku hadduuba dembi yahay tusaale ahaan salaadu wax kastoo dembi ayay mar walba dhaqdaa mog si wanaagsan marka iyagaan ka hormarina waa tahay dhallinyarada fanka ku jirtay aadka u daada yaraa tahay mustaqbalna waad leedahay lacalla haddii aad madaxweyne noqoto ama xil kale aad dalka ka qabatid waxa ugu horeysa oo aad qaban lahayd maxay noqon lahayd waxaan qaban lahaa marka ugu horeysa horta haddii aaban soomaaliya aan madaxweyne ka noqdo waxaan samayn lahaa baabuurta dadka bajaajyada intaan waxaba wada dareeriyo ma aragta oo banaanka iyo badaashadada gey yaan midmid dadka soo dayn lahaa baadhbaadhi lahaa kadib markaas aan dadka midmid u baadho ma aragta aan baabuurtana midmid u soo baadho ya askartana midmid kala wada baadho yaan madaxweyne ahaan lahaadiskama fadhiisteen kursiga oo saaba dhex fadhiisteen meesha isdhex fadhideema dadkaan dhanaa meel gooni la geeyo lahaaya meel gooniyo la geeya waa labaatan milyan soomaaliya xamar kaliyabadane soomaaliya haddaad eegto dhulka soomaaliya waa kana balbaabuur ku dhex mar saddex bilood baad dhex socona meesha saddex bilood dhex soconaysaa saddex milyan qaadi wey waan ka dareerin lahaa xamaro kaasaan midmid usoo gelin lahagobolada geelahayd miya gobollada ma geeyaan horta meelaha agagaarka xamar agagaaryadeeda aan geyn lahaa kadibna gobolladana dadka jooga gobollada agtooda intaan geeyaan midmid u baadhi lahan gobollada gelgelin lahaa markaasaan madaxweyne noqon lahaa dhankii sbortiga se isku tihiin sbortiga wallahi waan jecela inta badan laakiin ma haleelanin dhibtaas ka jooga waa taa kooxaya taageertaa jifantos baan taageeraa maqan yahay oo loo badan yahay madaale ronaldan la socon goobta aad iyo aad siyaara samana iska daba kaci meeshuu tago waa joogtaa dabcan ha ninkaasaan nagu iska daba socon dhanka qaaradaha ma taageertaa qaaradaha qaaraduhu dee way qaybsan yihiin qaarad aanan u leeyahan taageeri ee soomaaliya soomaaliya laakiin koobka adduunka ma u ciyaarto afrika waa ciyaartaa waar anu soomaaliyan taageeraya kuwa ciyaarooga iyagay u taalaa kolba midkii badiyaan adeer taageeraa waayaa gabagabadii barnaamijkeen maalintaa soomaaliya kusoo biirta ma aragta maalintaasaan caadi taageeraya ay gabagabadii barnaamijkeenu isla soo gaarnay yaa salaamaysa oo leedaha kal iyo laaba barnaamijkii fanka iyo sugaanta idinka soo leeya kal iyo laaba halkan barnaamijka fanka iyo sugaanta horta waxaan ka soo leeyahay dhammaan ummadda soomaaliyeed soomaali weyney waan idin salaama waa marka labaade asxaabteeda igaarka ah saaxiibkay bashiir dirgax oo kale leyta maxamed leyto oo kale macaliina oo kale saaxiibkay mahad mayka faaya oo kale saaxiibkay maxaan dhahayay shidane studio maxaan dhahayay abwaankayga igaarka bili hurfi maxaan dhahayay abwaan muskalay abwaan cabdullaah xayawaan saaxiibkay xariir sultaan
saaxiibo badan oo indhaha halkan ku soo koobi kari ha aan halkan ka salaamaya si wanaagsan Mrs. Hayes oo saaxiibada yaban ilaa aha kal iyo laban halkan uga salaamaya waata marka waxaan leeyahay haydin gaadho waata in hees rasmi ayaan ku soo xireen barnaamijka dabcan ay riyaanu ciboon jiray runta badashaan arkaa ay hayaan baan reer jiray roobkan sugayaan arkaa hay rafaad waan soo maray riyaak farxad laan arkaa hay ramadki caasha ku dhaliyo ha rabiyo tasmiya baan arkaa deewaka tasmiya abuunad badan jirto raadad ka sii socota aadiya gudahan inta ay ku safmiiraya barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo todobaadkan uu martay ugu ahaa Cabdiqahaar Xasan Daayir Cabdiqahaar Ilkacse oo barnaamijka fanka iyo suugaanta todobaadkan yiri maslaxa SNTV aniga saaran iskii rasmi ayaan idinkaga tagayaa waxaan si aad ah ugu mahadcelinayaa Daadir Haaruun iyo Daahir Cabdiwali oo kaamirada ah dhanka farsamadana Muuse Cabdi Cali inta aan ku kulmi doono todobaadka dambe iyo barnaamij kale nabadgelyo tour he Yanu chipon chiraye Unto ubeda shanarka Ayam pagan rari chiraye Rokan suga yanarka Yanu chipon chiraye Unto ubeda shanarka Ayam pagan rari chiraye Rokan suga yanarka Rafadu wagan so maraye Riyaq farhad lagnarka Ramadki aasha gudaliyo Kaliya timid baanarka Rafadu wagan so maraye Riyaq farhad lagnarka Ramadki aasha gudaliyo Aliya timid baanarka Hadan mutu raridna Rafad bahay baanarka Rafiya hukma warise Rugiya wa qalbaanarka Bildan dahago rumiyo Yey ramladi qalbi ganarka Hadan utu rarina Rafad bahay banarka Rafiya hukma warise Rugiyo wa qalbaan arkaa Bildan dahago rumiyo Yey rahmati qalbi gaan arkaa Doi wagan kugu chabaye Rahmat du'ura tanarka Rahadi nolo shan rabiyo Kalga'il rasmi yanarka Doi wagan kugu chabaye
hadda ura taan arka rahadi nolo sharabiyo kalga cil rasmi yaan arka wanaagi shalay ribaday rabigo soo shaan arka naftila hashada kita sida darabtay baan arka wanaagi shalay ribaday rabigo soo shaan arka naftila hashada kita sida darabtay baan arka hadan mutu rarina rafad ba haywaan arka rafiya huqma warisay rugiya wa qalban arka bildan tahal boruniyo yey ramladi qalbiga narka hadan kutu rarina rafad ba haywaan arka rafiya huqma warisay rugiyo wa qalban arka bildan tahal boruniyo yey rahmati qalbiga narka hadan kutu rarina rafad ba haywaan arka rafiya huqma warisay rugiyo wa qalban arka bildan tahal boruniyo